in asalkii halkaa uu ahaa oo idinku aad soo baxdeen, maxaa yeelay annagu qabrigii xaaji hawiyow baan dhahnaa, annaga duq xaaji hawiyow baan dhahnaa. Horta hawiyaan halkan qiimaha ku beelay ee aan la sheeganaynin, ee haddii la sheegto la isku qoslaayo, xaggaas qabrigiisa waa naqaanaa. Qabriga xaaji hawiyow waa la yaqaanaa, cid kastaa garanaysa. ayaan dhaweyd bil ka hor oo oramada aanu aan ku jiray wadahadal, oo oramadii aan isdagaalay wadahadalka aan ku jiray oo gobolka Harargeey la yidhaahdo, gobolka bariga Harargeey bay Baabili ka tirsan tahay, mas-uulka gobolka wuxuu yidhi xaaji hawiyow qabrigiisa, aniga reerkayga meesha qabriga xaaji hawiyow uu ku yaallo halkaasaan ku dhashay buu yidhi. Waa nin oroma ah, weliba asalkiisu waa hawiya la leeyahay. Marka dadkoo dhan baa yaqaana in waqooyiga magaalada Baabili meel u jirta 50 kilomitir hawiye iriir uu ku aasan yahay. Taa horta waa in la ogaadaa saana loola socdaa. Sidaa darteed annagu waxaan ku dhahnaa dadka hadda maanta waddanka haysta Itoobiya la wareegay oromada, waxaa weeye hawiye asalkiisii waa kan. Halkanay dadkaasi xaggaa ka tageen oo waxa weeye hawiyahaasna asalkoodu waa halkan, ee iyagu maysan iman, annagu ma aanaan iman, iyagaa tagay oo dhulka dhul ballaarsiga samaysay oo xagga aaday. Dhulkeenni asalkiisu waa kan, waana xaqiiqo weyn. Marka sidaa darteed aad baan ugu faraxsanahay maanta, laakiin idinka maadaamaad badan tihiin oo aad xad dhaafteen ayaad sii kala baxdeen, annaga waxaa isku keen haya maadaamaan meesha ku yarnahay, waxa weeye waa isjecelnahay. Nin kasta waa la isgargaaraa, badanaa hawiyaha meeshaa degan hadda Baabili oo kale marka laga soo qaado, laba hawiye unbaa la yidhahdaa, laba unbaa loo kala saaraa. Hawiye oo dhan wuu degan yahay ogow, laakiin labay ku kooban yihiin. Labadu waa Gugundhabe iyo Karalewe. Qolooyin badan oo Gugundhabe ahayn ayaa Gugundhabe ku hoos jira, uu raaranuhu ka mid yahay tusaale ahaan. Qolooyin badan oon Karale ahayn ayaa Karalaha ku hoos jira, uu tusaale ahaan xaskulku ka mid yahay. Anigu hadda xaskul hawiyaana tusaale ahaan markaa xaggaa joogno, laakiin Karala ayaan la dhiig baxnaa, aanu isku dhaqannahay. Marka waxa weeye taana waa dhaqan, waa sidiisii, waa sidii aabbayaasheenna aan ka soo gaadhnay, waa muqadas oo lagama guuraan ah weeye. Marka waxaan leeahay wixii hadda ka hor la yidhi unbaan sii adkaynayaa. Waxaa loo baahan yahay dareen waddaninimo, oo waddankaasna inaad leedihiin horta bal dareema. Waddankaasi waa waddankiinnii, intaasaa rabnaa. Hor fariintaan idin gaarsiinayno, waddan baa xaggaa naga jira, dad baa naga jira, berri idin soo gurman kara, idinkii hadday idin baahdaan idinku aad u gurmanaysaan, dad baa idinka maqan. Dowlad deegaanka meesha ugu shisheysa xadka aan la leenahay Cafarta iyo oromada, meesha ugu shisheysa waa magaalada Hawaash la yidhaahdo. Harar iyo Hawaas oo maydaan maqlay. Magaalada Hawaash la yidhaahdo waxay u jirtaa Addisababa 230 kilomitir, ma wax u dhow. Deegaanka Soomaalida meesha ugu dhow wuxuu u jiraa 30 kilomitir. Dadka halkaa degan waa hawiye, waa gaaljecel iyo jidlowe, waa meesha ugu shisheysa wey. Meel waddada ah, waddada rasmiga ee Addisababa tagto ay marto oo Hardiim la yidhaahdo, Hardiin la yidhaahdo weeye, haddii maanta dad kale ay deganaan lahaayeen meeshaasi, gobol baa laga dhigi lahaa. Laakiin maadaama uu hawiye degan yahay, waa iska qabale ilaa yowmina hada. Qabale waxay ka dhigan tahay wax degmo kasii hooseeya, xaafad, tuulo, tuulo oo kale, ama xaafad degmo markay tahay. Soo degmadu xaafado ma kala qaybsanto, waa xaafad oo kale. Marka dadkaas waxay u dhaxeeyaan, mar Cafar bay la dagaalamaan, mar Oromay la dagaalamaan, mar Ciisey la dagaalamaan. Intay saddexdaaba ka adkaadeen ayay waxa weeye ay meesha ku nool yihiin, dhulkoodana haystaan. Marka anigoo magaca culimada Baabili ku hadlaya ee Soomaaliyeed, oo weliba hadda live-ka naga daawanaya oo sawiradan u dareyno,
farinta ay noo soo dhiibeen waxaa weeye midnimada in laga shaqeeyo, midnimo in laga shaqeeyo, midnimadiina inaad adkaysaan, midnimada waddanka la adkeeyo, dareenka midnimada ee dhibabka ka dhacaya waddankaas ka dhacaya. Dhibku markuu halkan ka dhaco waan dareenaa, aad baan u dhibannaa, dhib baan dareenaa. Dhibku markuu halkaa ka dhaco inaad ogaataan ugu yaraan oo la socotaan oo miidiyaha aad kala socotaan ugu yaraan social mediaha gaar ahaan meeshaad doonto adoo jooga maanta waad ogaan kartaa baabil maanta maxaa ka dhacay, waad ogaan kartaa, waad la socon kartaa, waad la xidhiidhi kartaa, reaction baad ka bixin kartaa. Waxaa weeye adduunka hal ruux baa saas u rogi kara maanta, waa qarya waaxida caalamku maanta. Inaan annagoo hadda qarn alwaaxid walcishriin joogno waxba iska ogaan weyno waa hurdadeennina lagu ogaa, hurdada aan ka toosno. هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله.